hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka ee kulmiye ayaa wufdi ballaaran oo ka socda qaarada Ameerika ku soo dhaweeyay madaarka magaalada Hargeysa ee Ciqaal International Airport. Ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye, waxaana sheegay in wufdigan uu yimi ka qayb qaadashada ololaha xisbiga talada dalka ee kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa wufdigan uga yimid dalka UK iyo dalka Qatar. Waa wufdi aad u ballaaran oo ka tirsan laamaha xisbiga ee dalka UK oo uu hoggaaminayo guddoomiyihii UK ee xisbiga kulmiye xarir xisbi adar xubno kale oo iyaguna laanta xisbiga ee dalka Qatar ayaa iyaguna inoo yimid. Waxay u yimaadeen wafdiga ka qaybgalka kaambeyga xisbiga aanu ku jirno. Waa lafdhabartii xisbiga run ahaantii ee Yurub aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh iyo taageerayaasha xisbiga ee soo dhaweeyay iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jirta inaynu soo dhaweyno asxaabteenna inooga timi Yurub iyo Qatar. insha allah waxaynu rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. waxaynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan xisbiga kulmiye xoogu soo kordhay ayaynu soo dhaweynaynaa. waxaynu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo xisbigiinnii. wafdigana uu hoggaaminayo guddoomiyaha UK xalid xirsi oo ay ka mid tahay wada duuban Soomaaliland. waa wada Soomaaliland, dadku way is wada jecel yihiin, waa walaalo. waxa aad iyo aad looga wada xumaaday dhammaan dadka looga wada xumaaday hadallada dilqaafka ahee dadka xumaanta ku beeraya. aad iyo aadna waan uga raali gelinaa dadka Soomaaliland degan. dadku waa dad wada walaalaa. waxaan jecelahay waxaad doonaysaan ummad caafimaad qabta iyo dal caafimaad qabta inaad madaxweyne u noqotaan. ma aha inaad meelaha lasoo dhaafay iyo waxyaabo lasoo dhaafay aad xoqdaan. aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. intaasi kadib waxaa iyaguna hadalkay isu daba maray kana mahadnaqay soo dhaweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka ee kulmiye wafdigii ballaadhnaa ee ka socday qaaradda Yurub islamarkaana lagu soo dhaweeyey madaarka magaalada Hargeysa ee Ciqaal International Airport. dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa annagoo ah kulmiye lafdhabartiisii ka soo kicitintay waddanka UK ama Ingiriiska sida wanaagsan ee kalgacalka iyo xisbinimadu ay ku jirto ee noo soo dhaweyseen. soo dhaweyntaasina waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aanu u soo diyaar garownay haddaan nahay reer UK. aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta ballaaran iyadoo qoraxdu kulushahay. aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. marka xigeena waxaan u mahadnaqayaa kulmiye UK oo runtii shaqo badan badan soo qabtay. maantana surwaal jiinis ayaa kaba bira u soo gashtay hawsha inta ugu adag inay ka qayb qaataan. galabtana waxaa imanaya intan in leeg oo diyaaradda Emirateska la socda. marka sidaasaan isku daba soconnaa. oo aad guddoomiyaha Cabdiraxiim guddiga dhaqaalaha ee xisbiga UK wafdi badan uu guddoomiyuhu hogaaminayay baan ku wada soconnay. galabtana waxaa soo degaya dad badan oo ilaa laba sodonaya. waxaan leenahay kulmiye guul. Ibaan Cismaan Cali, Aerial TV, Hargeysa.